wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa wareegta madaxweyne ku magacaabay mudane ibraahim cumar mahad alle ibraahim dheere inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir madaxweyne farmaajo ayaa u rajeeyey mudane ibraahim dheere inuu eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus isaga oo kula dardaarmay inuu si hufan u guto waajibaadka loo imaday xeerkan lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka cusub arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir ayaa ku dhaqangalay saxiixa madaxweynaha ee khamiistii taariikhduna ay ku beegnayd 23 May 2019. Cabdixakiin Maxamuud Cabdi, Star TV, Muqdisho.